into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life it is. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan ka soo jeedaa Afghanistan 2003 familkayga wuxuu soo guureen France xilligaasna dagaal xun aa dhacayay. Haddaba sheekadan waxay igu bilaabatay mar aan 12 sano jiray 2001 ilaa 2003 intii u dhexeysana cadow fara badan aan soo weeraray. Xitaa aabbahay xubnihiisa qaar ay ka mid yihiin gacmaha lagu ku waayey asxaab fara badan oo Taalibaan ka qaybsan ayaana soo booqan jirtay waqti walba. Anigana arrintaas aad ayaa uga xumaada. Albaabkii nagu soo jibiyeen haddaba anigii walaashay oo la yiraahdo Susan, anigana Cabdiraxmaan, US attack xataa way weerareen, waxayna ahaayeen ciidamada ka tirsan Taalibaan. Ugu dambeen anigii iga heleen oo waxay rabeen markaas ciidamo badan iyo tababaraan oo dagaaladana u buuxiyo, sababtoo ah dad badanaa laga dilay. Markii dambe way soo kaxeeyeen, baabuur igu soo rideen, anigii wiilal kale indhahana way naga xirxireen. Haddaba meeshaan ku noolahana waa tuulo yar oo buuro badan ku agyaalo. Aniga Cabsi waxaa isiri nimanka xaggii ku wataan talow. Muddo hal saac kadib waxayna yiraahdeen indhaha fura, waan naxnay sababtoo ah waxayna keeneen meel hog ah. Hadda waxay sugayeen ninka maamulaha ka ah meesha inuu qudbeeyo oo waxa la sameyn doono in la go'aamiyo. Ha, ugu dambeen waxaaba arkaba hoggaan inuu yahay mid qadiim ah oo waa hore la dhisay, Cabsiyuuna lahaa. Sidoo kale afar ninaa meesha taagnaa oo hubeysan, waxay yiraahdeen caawacashadeenna helnay, mandhacyaasha tiin cuna balan waxa ay igu inaa xabadaan idinku shiida caanameera idinka dhigaa, anigaana meesha u weynaa. Haddaba anigu ku fikiraya sida haddaba nimankan Taalibaanka niman wanaagsan maaha, waxay ku hayeen ciyaalkan jirkooda ka ganacsanayna keliyooda lacag badan u jooga. Subaxa la gaaray, saacaddun waxay ku beegneed 12:00 iyo barkii. Ninaa lugta iga haya madaxa, asxaabteyda la sheekaysanaya. Ugu dambeen waxaa arkay hoggii inuu ii dhow yahay, waa soo orday, maxaa meesha iga reebayaba, ord ma dhahdaa. Waxaan arkay dhinac yar oo ku aadan hogga oo lasoo mari karin. Ninkaana wuxuu ku haya, waryaahe ma dhuuman kartid, meeshan waa xeradayna, maxaa noo malaysa. Haa, ugu dambeen waxaa arkay dhagax yaroo meesha yaala. Dhagaxyaana isku qariyey. Ugu dambeen waxaa soo galay laba nin oo hubeysan. Waxay yiraahdeen, waraa ma soo baxaysaa, way ku roontahay, waana dhibtay, haddaa ku qabana madaxa xabad kaaga dhufanayna ogow. Ha, anigoo cabsana isla intee ka baxda, aa xabad madaxa layga qato, horeya istaag, waxay timaha boosh kale, maxaa noo malaysa, horeya. Anagoo sii bixi rabnaa qeylo maqalne. Ileen wuxuu ahaa ninkii askariga oo ninkan la socday, si xuna loo cunay bahalo waaweyn oo isbayda dhiigga ka dhuuqeen. Aniga yaa bismillaahi raxmaan, meeshan waa bahalise, amnyamnyamnyamnyamnyam ay ku haye. Ugu dambeen fursadaasa ka faa'iidaystay, ninkiina wuu cabsaday xabadda igu hayay, anigana orod maa dhahdaa, ruuxaan maxay ahaayeen hoggaan ma sidaan u ahaa, anigana bigtaa dhaylay ma arkinbo. Anigoo sii ordaayo waxaan maqlaya xabada laygu soo tuuraayo iyo qeylo. Ugu dambeen waxaan soo gaaray meeshii u dambeysay. Haa, iga tag haddaa wa soo badbaada, nimankaas jirkaygii si xun oo cuni lahaayeen. Haa, ayakaaba laga cabsanayaa,
وانا لو رسول ما دام سبايدر كسحن وحني اصحابتي اذا ويوا بحنبو اوه هذا ما حان سميا اصحابتي اذا وحي ايجا تاجين وحواي وحي يسير اهدين يو اس اتاجا ماشي ما ذا معناها مريكنا صوير ري تاليبان اني جانا ديدي دا ايجا سعود ميلا تشوغو ايميل كلام كلام جرنينين بحالة دانا ويسو سعودين حدبا وقدام بين قرح ذي أصاب بحذي إلى ما أدي سواي ودان هلا أنا جا وقدام بين وصار ذي حدبا وحنسو جاري حرد الملتري جا يو إس ويسو قبتين حير هذا مريه عجاي وصعتا حافدي إذا الله بساعات أي يجرتي إن جارو سؤالي ويدين sidoo kale waxay yiraahdeen Taliban meel ku shaqeeya anigaan wax walba u sheegay waxay ugu soo xareeyeen meel xiradooda ka tirsan waxaan ku yiri qoladaas waxay joogaan hoogga dhexdiisa dad badan ay ku baabiyeen ugu dambeyn xaafada la yeen hooyo ma wanaagsan tahay wiilkayga seeta inaad dhimato u malaynayo US ku dileen aniga waxa ugu cabsida badanaa arkay hoggaas xataa ma aheen الباب كان لغو سوجيبي ما أها إيه واح أغو عبسيدة بادا محي أهاين إسبيدر كاسدي عونا لهاين وانت انت قدام بين لا أصحابي لاي جسارة ونكو ماد سنتين داو الشدينا داو ديال وايد السلامي فضلاً هولع سومالي تي في سو بوقو موقالع سوبان سو ديغا ماد سنت وحايد انك عدسان لها هولع سومالي تي في إنا كوسو بيرتان لابد بريو مرا موقال سو ديغا داو شوعان sidoo kale dad badan waxay yiraahdeen holac Somali TV ma adiga leh aniga leh ku soo yaaca oo subscribe saara meesha yaro buluuga taabta maadsan God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped. And oh my God, my whole life.